warar hor dhaca oo aan ka helayno Villa Somalia ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ka imaan doono maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug midkood kulamo gaar-gaar ah oo ay yeelanayaan mas'uuliyiin dhinacyadaas matalaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan oo hor kacayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay ka socdeen xarunta Villa Somalia ee lagu arrimiyo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Kulamadaas ayaa intooda badan waxaa looga arrinsanayay shaqsiga noqon doona ra'iisul wasaaraha labaatanaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, ka oo bedelaya ra'iisul wasaarihii kalsoonida xukuumadiisa ay kala noqdeen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo la isku waafaqsan yahay in xilligan adag ay samata bixin karaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed isla markaana garab ay ku siin karaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in xaaladan adag dalka uu ka gudbo. Xubnahaas qaarkood oo la sheegay inay qayb ka yihiin siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyay ayaan qaarkood ku sugnayn gudaha Soomaaliya, halka qaarka kalena ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah gobollada dalka. Kulamada waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo qayb ka yahay ra'iisul wasaare xigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Khadar, ahna ku simaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaana qayb ka xubnaha la tashiga uu la sameynayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si loo soo magacaabo ra'iisul wasaare bedela Xasan Cali Khayre. Si kastaba, lama garan karo xilliga rasmiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaare cusub. Inkastoo ay ka gaabsadeen shakhsiyaad ku sugan Villa Somalia oo aan weydiinay xilliga rasmiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqayo ra'iisul wasaare cusub oo dalka uu yeesho, haddana waxaa jira guluf xoogan oo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwa oo doonaya in saameyn ballaaran ay ku yeeshaan soo xulidda ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu magacaabi doonaba. Hassan Kaye, Som News TV, Muqdisho.